dadweynaha ku dhaqan deegaanka loo yaqaano kaam digaale oo dhinaca koonfureed ka beegan caasimadda Hargeysa ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay xayndaab ay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Soomaaliland ku wareejisay qayb ka mid ah madarka caalamiga ee cigaal ee magaalada Hargeysa. dadweynahan ayaa sheegay in xayndaabkaasi ka xidhay dariiqii ay u mari jireen magaalada isla markaasina waqti xaadirkan ayna haysan meel ay maraan. waxaana ka mid ah hadallada dadweynahaasi علي عبد الحسين شعب كدقن حافظة كميد waxaan ka codsanaynaa koonfur oo dhami way wadalaaday hungurigi Soomaaliyeey way goysay dawladdu waxaan ka codsanaynaa taarka in laga furo si degdeg ah. بسم الله الرحمن الرحيم waxaan gudbinayaa dawladayada iyo maamulkayaga caasimada dawladda Soomaaliland madaxda xildhibaanada mas'uuliyiinta Soomaaliland inuu nagu xidhan yahay taarna lagu kala gooyay sidii Jabuuti oo lagu kala xidhay dayartii iyo dadweynihii iyo ardaydii waad arkaysaan baabuurtayda halka ku daadatay waxay ugu daadatay waa wada la'aanta iyo taarka lagu kala xidhay dhibaatada nagu keentay saaka todobada dhaawaca nagu keento gaadhigaygina ku dhibaataysay waxaanu nahay dayartii laga tagay iyo dayartii guurtay iyo ardaydii iyo hooyooyinkii reer Soomaaliland gaar ahaan airportka waxa weeye halka xaafad baad degtay danyara xaafadda danyartii waxa kamid ahay magaalada ay kamid ahay baqay tagna moogal ilaaba kamid ahay waxa dhacday wadadii ka imanaysa koonfur wadadii koonfur ka imanaysay loo mareeyay yani xagga koonfureed ama geestan aanu degnayna xidhto taar ku wareegsan yahay manaan leegaynin markii aanu degayna meesha in laga xilayo magaalada bay laga xilayo maanaan mooday waa wax la yaab leh waxaanu leenahay ilaa madaxweynaha ilaa wasiirada madaxda dalka waxaan ka codsanaynaa in ay noo furaan wada aan u marno magaalada. dhinaca kale musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga mucaaradka Wicid Jamaal Cali Xuseen iyo sidoo kale boqor Raabi Yuusuf Jilaal oo iyagu booqday goobta ay wasaaradda duulista Soomaaliland ku xidhay xayndaabka ee madaarka ayaa sheegay in sababta ay halkan u yimaadeen ahayd cabasho kaga timid dadweynaha isla markaasina ay bulshada kala qayb qaataan cabashadaasi. waxaana ka mid ah hadaladoodii cabasho nooga timid dadka deegaanada degan koonfurta airportka magaalada Hargeysa oo waxa weeyaan dhinacii waqooyiga airportka ka xigtay ayaa silig aad u ballan dheer lagu wareejiyay oo siligan agteeda ka arkaysa siligaasi oo ilaa inta baabuur soo socdo waxay dadkaasi ka cabanayaan in go'doon lagu sameeyay oo aanay airportka meelihii ay ka mari jireen wadooyinkii ay ka mari jireen aanay ka soo mari karaynin waad ogtiin dad fara badan baa degan koonfurta Hargeysa. بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ku yeernay saxaafadda oo islaamana waxaan ku yeernay iyo maalmo horeba qayladaan ku saabsan dadka la gadoomiyay ee sidii Israa'iil iyo Xamaas oo kale laga dhigay ee foolxumada aad aragtaan ee idinkuuniina ku aragtaan ay saamaysan tahay iyo siliga lagu gadoomiyay ayaan runtii idinku yeernay waxaan baaq dheer u diraynaa cid kasta oo Soomaaliland ka tirsan oo damiir leh oo ummadan ka damqanaysa ayaan baaq dheer u diraynaa in lala arko oo aan loo qaadanin inaanu xumaan iyo xumayn iyo colaad midnaba wadno waxaanu ka xunnahay runtii oo aan ka xunnahay oo aanan aqbali doonin aqbalahayna sida loo galay dadka danyarta ah ee dhulkoodii la boobay ee laga xidhay ee la gadoomiyey ee meel allaala meel ay u soo maraan ranweyga ka xigay. wasaaradda duulista ayaa iyadu muddooyinkii ugu dambeysay waday xayndaab ay ku xidhaysay madaarka cigaal ee magaalada Hargeysa iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeysay soo noqnoqonaysay cabasho ay ka muujinayeen dadweynaha madaarka ka xiga dhinaca koonfureed ee caasimadda isla markaasina sheegay in xayndaabkaasi uu ka xidhay dariiqii ay u soo marayeen magaalada Hargeysa. sidoo kale xayndaabkan ee wasaaradda ku xidhay madaarka ayaa khilaaf ka dhex abuuray wasaaradda duulista iyo sidoo kale ciidanka qaranka ee degan aaga ku dhow madaarka cigaal ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Carab Daawud TV-ga Kalsan magaalada Hargeysa.